argagaxii <gaydei> ugu weynaa ayaa ku dhacay istaafka ra-isul wasaaraha israel benejamiin netanyahu xisbullah waxay tustay awooddii ugu weyneyd waxa ay diyaarad daroon dul geysay gurigii uu deganaa ra-iisul wasaaraha israel binejamin netanyahu haddaba maxay duubta diyaaraddan maxayse tahay xoogaha laga helay iyadoo bad qabto miyey ka tagta mise waa lasoo riday xoogihii ugu badnaa oo xisbullah ay heleen guriga netanyahu korkiisa markii ay ar arkeen milatariga israel diyaarad xisbullah ay leedahay oo dul taagan argagixii ugu weynaa ayaa soo wajahay haddaba miyuu ka gura netanyahu xalay muusan seexan maantana kaba daran waxaana taagan argagax iyo cabsi weyn oo ku aadan in la duqeeyo guriga netanyahu ee uu ka degan yahay israel wararka ugu dambeeya saaxbayaal qaabka ay diyaarada halkaa ku tagtay iyo xaalada bariga dhexe wada hadaladii ka socday magaalada dooxa ee loo wareejiyey masar oo kaahira ah waanu eegi doonaa waxa kasoo baxay iyo dhinacyadu yada diilada ay qabaan muuqaalka lgsaar laagtaad waa inuu muhiim waragteeqybta hooseomntg milatariga israel ayaa hal mar argagax weyn uu ku dhacay kadib markii ishooda a qabatay diyaarad aan duuliyo lahayn uu xisbullah ay leedahay taasi oo duubayso guriga uu degan yahay netanyahu diyaaradan sahan ah oo ay leeyihiin ururka xisbullah ee ka dagaalamo lubnaan ayaa gudaha u gashay qeybta waqooyi ee dhulka la heysto iyadoo duubeysa guriga gaarka ah ay ra-iisul wasaaraha maamulka israel benejamiin netanyahu sida laga soo xigta wargeyska maalinlaha ee israel hyom nidaamyada difaaca ee maamulka israel ayaa soo saaray fariin digniina oo ku saabsan joogitaanka diyaarad aan duuliyo lahayn oo u dhow guriga netanyahu ee ku yaalla kazer area halka la yiraahdo oo toddbaatan iyo waa soddon iyo toddobo kilomitir koonfur ka xigta haifa ee xeebta mediterraneum-ka xaddii lasoo dhaafay ayaana la arkay wargeysku waxauu intaasi ku daray diyaaradan aan duulyaha lahayn ee laga soo riday dalka lubnaan isla markaana ay ku guuleysteen inay sawirro ka qaado goobta uu degan yahay netanyahu xasbullah waxay heleen sawirradii iyo xogtii guriga netanyahu u degan yahay qaabka uu u yaallo sida uu u noolyahay iyo xogo badan iyo macluumaad dheeraada diyaarado dagaal oo ay leedahay israel ayaa loo soo diray goobta balse ma aysan awoodin in ay ogaadaan goobta saxda ah ee looga shakisan yahay diyaarada sidaas ayay warbixintu sheegaysa milatariga israel ayaa ku andacooday in laga yaabay in digniintaasi ay tahay digniin been abuur ah iyadoo intaasi ku dartay in raadadka raadaarka iyo nidaamyada difaaca ay mararka qaarkood soo saaraan dignino noocaas oo kale a qalad awgood si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba maaysan meesha ka saarin suurtagalnimada diyaarad yar oo aan duulyo lahayn oo ay soo dirtay xisbullah in ay hesho xoga ee macluumaad dheeraad a dabayaaqadii bishii jun xisbullah waxa ay daabacday muuqaal soconaya sagaal daqiiqo iyo kow iyo soddon elbeqsi oo ay ku jiraan sawirada goobaha la dago iyo kuwa milatariga ee ku yaala gudaha iyo hadheeraha magaalada haifa oo ay ku jiraan badda iyo garoomada diyuuradaha kaasi ujeedkiisu ahayd dhageystayaasha israel inay daawadaan waxa ay dhagah un ka maqli jireen balse ay awooddo xisbullah muuqaalkan waxa ay muujiyeen ama ay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan qaabka y wax wajahayaan dhibaatooyinka isa soo tarayaa ciidamada israel ay kala kulmaan la tacaalidda awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xisbullah ayaa sii laba jibaarmaysa horumarkii ugu dambeeyey ayaa laga sameeyay iyada oo laga cabsi qaba dagaal toosoo dhexmaray israel iyo xisbullah kadib dilkii loo geystay taliyahiida dhaqaaqa waxiska caabeynta fu-aad jaakar oo lagu dilay bayruud soddonkii bishii julaayo sidoo kale waxa ay kusoo beegantoy xilli shacabka israel ay ku noolyihiin argagax iyo cabsi iyadoo iiraan ay wacad ku martay in ay weerar argoosi ay ku qaadi doonto tariska kadib dilkii hogaamiyaha xamaas ismaaciil haniye oo lagu dilay magaalada caasimada ee dahraan ee dalka iiraan haniye waxa uu tahran u joogay ka qeybgalka xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee iiraan mascuud basashakikan waxaana uu wehlinaya hogaamiyaasha kale ee madaxda u ah iiraan btullahi khomni waxauu uga digay maamulka isra-el jawaab adag oo ay ka bixinayaan dilka haniye isagaoo ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyadda jamhuuriyadda islaamiga inay argudato oo ay aarto dhiigga hogaamiyaha iska caabinta falastiin ismaaciil haniy oo si kardaraa loo daadiyey taasi waxay ka dhigan tahay buu yidhi isbedelka iyo sidoo kale dhibaatooyinka baasan ay geysanayaan israel waana jawaabteedu waana heli doonaa ayey mar kale qeyb weyn ka noqotay taasi waxa ay aada ugu dhow dahay isbeddelka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha ay dhinacyadu doonayaan in isbeddel siyaasadeed laga gaaro waa hadii ay suurogasho ee suurtogalnimada xamaas ay ku dooneysa <muchas> mar kale in ay mar kale ku weerarto goobo muhiim ah ayay u arkaan in mar kale ay jawaab weyn ka bixin karaan dhinacyada maadaama dhibaatooyinka halkan ka jiro aysan suuragal ahayn in laga gudbo marka loo eega xaaladaha halkan ka taagan waxaa lasoo warinayaa in wararkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan in dagaalada iyo weerarada khasa lagu dilay dad badan oo ku sugnaa magaalada khasa kuwaas si an waxka galabsan weeraradii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay dad isku qoys ahaa oo halmeel ku sugnaa oo waxaana weerarada fuliyay ciidamada israel milatariga israel ayaa duqeeyay baqaar ay gambaad ka dhigtaan dadka falastiiniyiinta ah ee kasoo barakacay halka lyihahda sawayda oo ku taalo bartamaha kasa waxaana ay ku dileen shan iyo toban qofood oo isku qoysa afhayeenka difaaca madaniga ee qasa maxamed basal waxa uu sheegay in shan iyo toban qof lagu dilay weerarka habeen hore ee ahaayeen xubno ka tirsan qoyska al ajla iyada oo saddex dumara ay ku dhinteen wadarta guuddae dhimashadu waxay noqotay lix iyo toban qof isagoo kasoo wararmay daraabala xubno ka tirsan oo bartamaha kaso ku sugan waxay soo sheegeen in saddex gantaal oo israaiil ay ku dhufteen baqaarka oo ku yaala meel dhwrm waa dhowr kilomitr u jirta ama ka xigta xerada qaxootiga ee nasaraad dad aada weyn ama dab aada weyn ayaa ka kacay kaasi oo gubay wax walba oo baqaarka ku jiray iyadoo caruurtu ay waago-een oo ay la kulmeen dhibaato weyn dadaalka samato bixinta ayaa weli sii socday isaga oo ay isku dayayaan in ay soo koobaan ayna helaan macluumaadka rasbiga ah islamarkaana ay aruuriyaan meydadka ka dhashay waxyeelada waxaa jirtay niyajab iyo murugo hersaraha meydadka ayaa hadda la dhigay قال كميت ميت كايز على يدو يدو وقوس كأيس كود يارنا يعني الله عز وجل وهر كنا جاوا حكول إنتي أذاي يقوس كان ولا يسجى يحاس كيسة هو يدي يد ما نعرف تيسة سيد وشجع عبد الله هادي الأجل أو الماء أذري أهين قوس waxa uu sheegay in isaga oo jooga magaalada stocklom ee dalka sweden in sami uu ahaa nin sharaf leh oo ganacsi yar ku lahaa warshada hilibka la qabuujiyay wuxuuna ku howlanaa howlaha samafalka isagoo carabka ku adkeeyay in qoyska uusan kulu lahayn siyaasadii wax la xiriira waxauu intaasi ku daray in qoysku ay ka qaxeen magaalada qhadso oo ay tageen bakhaarka azawayda kaas oo sami la ahaa istiml waa u isticmaalka ganacsigiisa waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan macno ahaan xasuuqa tartiib tartiibka ah ee si loo jibaarmaya ee aanu cidna wax ka qabanin kaliya ma ahan dil laakiin sidoo kale isticmaalka aaladaha kale cadaabta dhulka ayaa lagu rida dadka kusugan dhulka qasa weerarkan waxa uu dhacay kadib markii dhexdhexaadayyaasha caalamiga ee mareykanka qatar iyo masar ay ku dhameeyeen wadaxaajoodyada joogtada ah ee ka dhacay magaalada dooxa jimcihii waxaana ay ku tilmaameen mid halis ah oo wax dhisaya wadahadaladan ujeedkoodu waxay tahay sidii dagaalka loo soo afdari lahaa islamarkaana loo arki lahaa siideynta maxaabiista ee israel ee kadsa lagu heysto ee falast waa falastiiniyiintu u xiran maxay sameeyeen inay tani u qalmaan miyey ahayd axmed abu al gawl oo kamid a dadka deegaanka oo goobjoog ahaa weeraradii ugu dambeeyey e israel ayaa sheegay ama u sheegay wakaalada waerarka a f b waxaa lagu soo waramayaa israel inay fulisay weeraro kale oo xagga cirka ah oo inta badan lagu qaaday guryaha la degan yahay oo ku yaala deegaanka iyadoo mid kamid a uu dilay ugu yaraan toddoba falastiiniyiin a oo isku qoysa oo ku sugnaa dhinaca galbeed ee xirada qaxootiga ee nasaraad waxaan waa isha ku haynaa weeraradii ugu dambeeyay ee israel ay bilaabeen in ay qoysas qoysas u laayeen dadkan waxba galabsan waxa ay soo saartay wareegyo kale oo daadgureen ah oo dadka laga daadgureenayo goobaha ay degan yihiin marka xaafadaha ku yaalla bartamaha xerada qaxootiga ee magaasi ee magaalada khasa markii loo eego afhayeen ciidamada israel u hadlo afka carabiga ku hadlaya oo lagu magacaabo afaji adria ayaa warkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada isagooo ku taxaabay qeybo kamid ah magaalada makhazahi iyo sidoo kale xaafado kale oo dhowr oo ku yaalla bartamaha khasa inay tahay in dadka deegaanka ay ka qaxaan ama ay isaga baxaan waxa uu sheegay in kooxda falastiiniyiinta ee xamaas ay gantaalo kasoo tuuraan gobahaas islamarkaana milatariga israel ay si xoog ah ugu jawaabi doonaan amnigaaga awgeed si deg dega ugu dhaqaaq aagga bini-aadanimo adri ayaa sidaasi ku qoray goobta uu ku sugnaa ee baraha bulshada waa markay saddexaada israael ay amarta xaafado badan oo khasa ah inay ka guuraan maalmo gudahood iyadoo ay barakacayaan tobanaan kun oo qofood mana jirto cid u aabayeelayso ama xitaa meelkoob abu azam waxa uu sheegay in qoysku ay u qaxayeen deeraalbala oo ah aag mar walba ay suuragal tahay in cihiidh uu yahay ayna buuxaan qoysas barakacayaala aagga bini-aadanimada waa si yaraanaya ayuu si hadalkiisa raaciyay ciidamada isra-el ayaa sidoo kale dadka ku amrayay inay ka qaxaan agaarka beyt hanon oo ah magaalo ku taalla waqooyiga kaza xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antoni blinkin ayaa gaaray bariga dhexe oo isra-el magaalo caasimadeeda ayuu gaaray waxaana u wadaa dadaalo diblomaasiyadeed o lagu gaaray heshiis xabajoojin laakiin mareykanka ogow waa quudiyaha ugu weyn ee isra-el iyo hubka lagu dilayo shacabka falastiiniyiinta ninka dhiibay maalin ka hore madaxweyne jo biden waxa uu sheegay in heshiiska la horgeeyo wuxuuna uga digay dhinacyada bariga dhexe inaysan weeqin wadaxaajoodka sarkaal sare oo ka tirsan xamaas ayaa meesha ka saaray rajada baydhan in la yihaahdo waxaanu ku dhaweyneynaa heshiis waa dhalanteed sami abusahri ayaa ku yihi hadalkan xilligula hadlaya a f b ma wajahayno heshiis ama gorgoortan dhaba laakiin waa in lasoo rogo waa digtayada mareykanku uu rabo inuu ku dhibaateeyo falastiiniyiinta blinkin waxa a lagu wadaa inuu kuulamo la qaato ra-iisul wasaare banejamin netanyahu wasaarada caafimaadka ee khaza ayaa sheegtay in weerarada isra-el ay ku dhinteen lixdan iyo sagaal qof boqol soddon iyo lix kalena ay ku dhaawacmeen sideed iyo afartankii saaxe lasoo dhaafay tani waxay keenaysaa tirada khasaaraha ee deegaanka tan iyo oktoobar todobadeedii ilaa afartan kun oo qofood ayaa la dilay laba iyo sagaashan kun iyo shan boqol oo kalena in ka badan waa wa ay dhaawacmeen ayey tiri qiyaastii kun boqol soddon iyo sagaal qof oo keliya ayaa laga soo afduubay ama lagu dilay israel waxaana lasoo afduubay labo boqol iyo konta qof dad ku dhow markii weerar israel lagu qaado o ay fuliyeen xamaas toddobadii octoobar waana halka uu kasoo bilowday weeraradan baan ee bahalnimada ah lagu laanaya dadkan waxba galabsan ee falastiiniyiinta xaalada ayaa ku adag waxaana mar walba rajadu ay tahay in isbedel weyn ay ku yimaadaan nolosha iyo sidoo kale badbaadada ay dadku ka doonayaan dhinacyada xaalad xalisa ayaa ka taagan kadib markii dagaalka israel aqaso u bilowday oo ay isku diyaarinayaan dadka inay ka baxaan guryaha oo aayadaan banaanka taasi oo ka dhigan in dhibaato badan ayh ay kala kulmayaan ciidamada yahuudda dagaalka israel mar kale ayuu soo cusboonaaday waxaanay u muuqataa in isbedel weyn iyo rajadu ay quusatay iyada oo wada hadalada rajadii laga qabay ee u muuqato in ay soo gabagaboobeen rajo walba oo laga qabay wada hadallada ka socda magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar waa ay soo gabagaboobeen waxaana markan ee u muuqataa in xaalada ay iska sii darayso una muuqato in dadaaladu ay muujinayaan in markale lasiiwaa lasii laba jibaaro colaada iyo waxa ka socda magaaladan kase taasi oo caddeynaysa in israael aysan wax wada hadal diyaar u ahayn qorsheynaynina in ay diyaar u noqoto xitaa haddii ay u baahato dhinacyadu waxay rajeynayaan isbedel siyaasadeed oo ballaaran iyo sidoo kale qorshayaal ay ku dilayaan dad waxba galabsan biden xabajoojinta kasa waa uu ka hadla laakiin dagaalka kasa weli waa uu soo cusboonaanayaa dadkuna waxa ay leeyihiin kase waxa ay tahay meel aada u daran netanyahu waxa uu sii amrayaa in mar kale ay sii cusboonaato dhibaadada iyo sidoo kale xaaladaha saraakiil katirsan xamas waxaay sheegayaan in qof walba uu fahmay hadda netanyahu iyo dowladiisa inaysan dooneyn inay gaaraan heshiis xabajoojina xamaas waxay dhankeed u sheegtay dimbiyada socda ee ka dhanka ah falastiiniyiinta lagu haya taageerada buuxda ee maamulka mareykanka iyo caasimadaha reer galbeedka kuwaasi oo siinaya daboolka iyo waqhtiga lagama maarmaanka u ah dowlada israael inay xasuuq baahalnimoah ka geysata khasa ugu yaraan lix iyo toban qof oo ay ku jiraan sagaal caruura ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar habin hore oo ay israel ku qaaday dad barakacayaala oo ku sugnaa bartamaha khaza gaar ahaan asweyda xaaladda ayaa waa aada uga adag sidii hore waxaana la qorsheynaya isbedeladan siyaasadeed in ay saameyn ku yeeshaan dadka deegaanka maadaama xaaladaa halisoo isbiirsada ay la kulmayaan wararka ugu dambeeyay ee magaalada khasa waxay soo warinayaan in hadda xaaladdu ay kasii dareyso maalinba maalinta ka dambeysa taas oo ka dhigan in ay mar kale arki karaan waxaa halkan ka socda haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah waxa ay arki doonaan dadka shacabka ah iyaga oo dhibaatooyin weyn kala kulmaya israa-el waxa ay gaareen meeshii ugu dambeysay ee la xiriirta halka laga gaaro weerarada waxaana ay meeshii ugu dambeysay ay soo daabatay soo taabashada dirbigii ugu dambeeya ee wa hase waxay muujineysaa in hadda ay diyaar u tahay in xalwaara laga gaaro oo ay wadahadal la qaadato xamaas uh, taas oo cadeyneysa in markan ay diyaar u tahay in wax badan ay ka bedasho hanaankeeda siyaasadeed iyo sidoo kale qaabka ay u rabto in wax badan oo ku aadan khase ee isbedelaan suurtogalnimada so, waaay yartahay waxaana loo arkayaa isbedelkan siyaasadeed inuu noqon karo mid aan waxba soo kordhin wadahadalada ee kaso ka socda waxa ay sidoo kale u muuqdaan kuwo aan loo meeldayan oo aan laga fiirsan islamarkaana aysan dhinacyadu ka eegin dhowr meel maadaama xaaladaha isbiirsaday ee kaso ka taagan aysan wax garab helin shacabka shacabku waxay u baahanyihiin garbistaag waa reer kase e iyo sidoo kale in loo muujiyo sidii loo garabistaagi lahaa taas oo caddeyn buuxda u ah qaabka hadda oo ay u wajahayaan iska horimaadka baasan dhinacyau وحي رجينا يان إن عي حد ده هلان ده جنان يحسلو نما دام الدقالادو اي سيلا وجبار مين رجوان عقسنا يه كيقب <applause> يموت حدالادو لكن وعي سو حرمي الباب كاسي كدب ورنرادا إسرائيل اي كو قال يسو مقالادا غسا يدو وده حدالادو اي سعدان ودان ساحبيا لحالك سعي نكو سو قبقبين يا برامشورات كينا تاني يقابتك الانتين كو كل مدونة ساحبيا لبدقاليو